بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور دواد داود يا البرنامج أقونات كم إذا برنامج إذا نتكسر تمني تلفيش كغرك سومالان تضبط كسا ساعذان أو كله وبرنامج كمعلك تي في أو كم إذا برنامج إذا حساب برنامج برنامج إذا عصبة تلفيش كغرك سومالان وصلنا كنوسو كديي داود ياشي سخسوا عن دافع كل دول الدنيا ديت وقالوا بعدين تلفيش كغرك سومالان واحد شال داود يا الهبين كان مركله إن أنو كوكلنا عشر كي أفرز دنا ذا برنامج كمعلك تي في قانل كي دكسي عم بقعدنا روستي كلا دوونه ده لحد يسمى مملكة إمارينتها وكان بروفيسور واري براه مارا هالكين يقص يعني بقى هذا عشر كي أفريج صدناه ده برنامج كمعلك تي في جا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كسر لو هذا برنامج كمعلك تي في قاعد كده وطان تلفزيون كقرن كجمهورية الصومالي الآن وعن كسر قد تشرني عشر كي ستح صدناه عشر كاسي وحن كقص ورناي. talaabooyinka qofku uu qaadayo horumar ma ku rabo inuu gaaro oo naftiisa uu bedelo waxaanu soo sheegnay mabda'i koowaad ama talaabadii koowaad ee uu qaadi lahayd sidii aad naftaada u bedeli lahayd mabda'a koowaad waxaanu ku soo sheegnay oo neere waa inuu qofku qaadaa mas'uuliyadda noloshiisa waa inuu qofku qaadaa mas'uuliyadda naftiisa waa inuu qaadaa waa inuu joojiyaa eedeynta iyo dhaleecaynta iyo cabashada oo ogaadaa isagu kaliya inuu iska qaadi karo halka uu maanta ugu taagan yahay hadaba daawada maanta waxaanu galeynaa casharkii 430aad casharka wuxuu ku saabsan yahay talaabadii labaad ama mabda'i labaad oo waa maxay waa waxa loo yaqaan positive thinking qofku inuu la imaado atafkiri ijaabi inuu la imaado fikr runtii ku dhisan dhinaca wanaagsan aftafka waxa la yahay positive thinking ka waxa ay u la jeednaa daawadeen adduunka intan haa joogto waxa la badan baa ku soo maraya dhacdooyin badan baa ku soo maraya waxa la isweydiinaya qaab keebad ugu jawaabisa dhacdooyinkaasi sidee buu noqonayaa kolba sidaad ugu jawaabisa arrimaha kugu dhacaya daawada waxa la yiraahdaa noloshina aynu ku noolahay ma nolosha sideeduba waxay ka samaysan tahay afkaarteena afkaarteenu aaminsanahay ayaa samaysay nolosheena halka aad maanta taagantahayna afkaartaad xambaarsantahay baa ku dhigtay beri halkaad taagnaanaysana afkaartaada iyo fikirkaad aaminsan tahay ayaa ku dhigaya daawada waxa la yiraa haddaba qofka bani'aadamka fikirku aaminsan yahay laba midba uu noqon karaa wuxuu noqon karaa fikir runtii qofkaasi dhisa ayuu noqon karaa wuxuu noqon karaa fikirka maskaxdaada ku soo dhacaya mid positive ah buu noqon karaa mid aad dhinaca wanaagsan wax ka eegtay buu noqon karaa wuxuu noqon karaa mid adiga ku dhisaaya oo tusaale ahaan wuxuu noqon karaa mid ku oranaya qof wax qabsan karaa tahay meel baad gaari kartaa wax kasta waa ku fudud yihiin waad guuleysanaysaa imtixaanka waad ku guuleysanaysaa ganacsigaaga waad ku fiicnaanaysaa marka fikirku wuxuu noqon karaa fikir sidaa kuu dhisa waxaanu la jeedaa waa fikirka maskaxdaada ku soo dhacaya waxa kaloo noqon karaa fikirka maskaxdaada ku soo dhacaya mid ka ka duwan mid ku duminaya wuxuu noqon karaa mid ku oranaya meel ma gaarisid waxba ma haysatid waxba ma qabsan kartid wax kasta waa kugu adag yihiin ganacsigaagu wuu khasaarayaa waxbarashada kuma fiicnayd afkaarta noocaas oo dhan markii maskaxdaada ku soo dhacdo maxay samaynaysaa way ku duminaysaa sidaa daraaddeed waxa la yiraahdaa qofka hadduu rabo wax inuu qabsado hadduu rabo meel inuu gaadho hadduu rabo isbeddel inuu sameeyo waxa ugu horeeyu sameynaya wax weeyaan marka qodobkii hore aan soo sheegnay lagaad imaado waxa uu sameynayaa inuu u fakiro sida fiican inuu u fakiro wax kasta oo kugu dhacaya daawade waa inaad ka eegtaa dhinaca fiican waa inaad rajaysaa wax fiican inaad helayso marka daawada positive thinking-ka waxa loola jeedaa inaad wax kastoo kugu dhacaya dhinaca wanaagsan aad ka eegto inaad iska ilaaliso waxyaalaha kugu dhacaya inaad dhinaca xun aad ka eegto haddaad sheega dhinaca xun ka eegto taasi maxay keensanaysaa murugay keensanaysaa walbahaar bay keensanaysaa warar bay keensanaysaa walaac bay keensanaysaa arrimahaas oo dhan maxaa keena waxaa keena qofku markuu wax kasta negatifka uu ka eego wax kasta uu yiraahdo waxaasi waa adag yihiin waxaasi suurtagal maaha dhibaata imanaysa waxaasaa dhacaya qofku noloshiisa markuu dhinacaas uu ka eego runtii waxa la yiraa qofkaas horna uma socon karo dhibaato badan way soo aadaysaa daawada haddaan kuu soo qaato qiso yar oo uu qoray ninka la yiraa ibraahim uu buuggiisa ku qoray runtii la yiraahdo fikirka ijaabiga ah buuggiisa wuxuu ku tilmaamayaa wuxuu leeyahay laba dhalinyar ah ayaa meel ka wada shaqaynaya labada dhalin midna waxa loo oran jiray samir midna muncud baa loo oran jiray labadii dhalinyar ahaa
مدك بعد ما الله يعرف شركة دي كشغلين بقى ويعرف وحاي كتيري شغذني وكام عرناي أنا تمك الشركة دولا بذي دليل أو شيء أبو ولا حن ميت كم إذا دليل تروح ويجري هذه شركة دني إني أريدي بري ما ميت كلينو هلينا شقة كلينو هلينا ميت كفي عم بينه لكرنا أنو رات سنو كي كلو حجري ما يشركة دو سلاس معها ماشي شقة لمه لكرو شقة دو أرقت أنا ذه الشعب شقوين كوي وذا بوحان الذي نقادنا سام مجرتو نمك وين الدلميان هل كاسوك على شيء كذي labadani way kala tageen kii dhalinyarta ah dhinaca fiican wax ka eegay markii shaqo raadsaday oo hawl galay meelo badan buu abla gareeyay dhawr muddo ka bacdi kolba meel ma ku tagaba markii dambe meel bankii buu shaqo ka helay bankiga buu kor u sii kacay hore u sii socday ilaa uu noqday qofka bankiga farax kamida maamulaya kii kale halku ku dambeeyay kii kale wuxuu ku dambeeyay walaac wal bahar inuu maalin kasta iraahdo waa la idulmiye si qaldan ma meesha leega eriye kadib uu warwaro kadib uu noloshiisa runtii baa noqoto nolol runtii aan raaxo lahayn kadib uu shaqo waayo kadib uu fadhiisto kadib uu hurdada batsado iyo telefishanka inuu daawado akhirtaanka uu ku abuurmo waxaan loo yaqaan warbahaanka iyo qalaq uu ku abuurmo daawad tusaalaha samaxuu tilmaamaya ma shaqo samaxuu tilmaamaysa waxa tilmaamaysa qofku waa sidoo u fakaro haddii fikirkaagu aad dhinaca wanaagsan ka eegto oo ogaato noloshan inaad wax ka qabsan karto way ku wanaagsanaanaysaa nolosha dhinaca fiicanna wad ka gelisaa haddii wax walba dhinaca xun ka eegto wax walba dhinaca waxa mushkilada aad ka eegtana aakhirtaanka waxa noqonaysa qof aan meel gaarin oo noloshiisa runtii dhibaato ku noolaada haddaba daawad qodobka koowaad ee ka hadlayna maanta waxa uu yahay haddii qodobka koowaad soo qaadano su'aasha ugu horeysa la isweydiinayo wax weeyaan qofku inuu wax walba dhinaca wanaagsan ka eego oo wax Allah wax soo ku dhaca u dhinaca wanaagsan ka eego maxay faa'iido leedahay ku faa'iidada koowaad ee leedahay wax weeyaan iyada lagu gaaraa guusha iyada horumarka lagu gaaraa qof kasta markuu wax sameynayo fikir baa ku soo dhaca maanta ninkii deeyarada sameeyay markii ugu horeysa waxa ku soo dhacay fikirka in la duuli karo balka war ninkaasi halka hadduu ku istaagi lahaa oo uu fikirkiisu uu fikir qaadan la oranayaa war ma sameyn kartid muxuu ahaa diyaarad hadduu fikirka qaadan la ka waran demeel mu gaadheen laysa fikirku qaatay muxuu ahaa inuu diyaarad sameyn karo inuu wax qaban karo saadaradad wax la iraahdaa horumarka sidiisaba wax number 1 ka noqonaya qofku inuu u fakiro dhinaca positive ka inuu wax kasta ka eego inuu iraahdo waxa waan qaban kara waxa waa la gaari kara waxa si way fudud yihiin oo dhinaca wanaagsan wax kasta uu ka eego ay horumarka lagu gaadha waxa kala daawada muhiim ah oo isla qodobka labaad noqonaya marka dhinaca fiican wax kasta aad ka eegto maxay imanaya inaad warbahaalki iyo warwarkii ka fogaado waxaas oo aad ka tagaysaa noloshaadu raaxay dareemaysaa sababtu maxay raaxo u dareemaysaa waxa u dareemaysaa qofku markuu fikirka xun uu ku soo dhaco ayuu warwara adigu halka iska taagan ayaa lagu oranaya imtixaanka inaad ku dhacdo laga yaaba marka maskaxda markay ku soo dhacdo imtixaanka inaad ku dhacayso maxay imanaya warwar baa ku galay bal ka waran hadii arinta dhinaca aanad ka eeginba haddii aaminta ba inaad guursanayso oo imtixaan ku baaseyso warkaas miyuu ku imanaya waa maya saarada dhinaca fiican inaad wax kasta wax ka saad ka eegto waa qodob muhiim ah inta waxa ku dheer qofku ma ku dhinaca wanaagsa wax ka eego maxaa imanaya waxa imanaya in energy ba imanaya inuu jirkiisa kaco inuu runtii dareemo inuu wax active yahay ba imanaysa inuu shaqeeyo inuu kor u socdo laakiin sahadu aamino inaanu meel gaari kareen inaanu wax qaba qabsan kareen inaanu isbedel kareen inaanu shaqeyn kareen hadu aamino maxay manaaya inaanu dhaqaaqin marka sheyga qofka kiciya waxa weeyaan waa qofka oo wax kasta ka eega dhinaca wanaagsan oo waxa inuu qabsan karo waxa noqon karo dhinaca inuu ka eego dawada intaa waxa ku dheer qofku ma ku dhinaca wanaagsan wax ka eegaayo oo positive thinking uu leeyahay maxay manaaya in mustaqbalka runtii mustaqbalka u helaaco mustaqbalkiisa inuu arko inuu aad u jecelaysto inuu kor u socdo laakiin sahadaad wax walba ka eegto dhinaca xun maxay manaya inaad aragto mustaqbalku in mugdi ku jiro walbahaar inuu ku jiro warwar inuu ku jiro marka runtii hore u socon maysid dawada su'aal baa hadaba halkan taala oo su'aashaas waa maxay maxaa qofka ku abuuraya inuu marna dhinaca wanaagsan wax ka eego marna dhinaca runtii fiican dhinaca xun wax ka eego fikirkan maxaa ku keenaya fikirkan qofka maxaa ku soo ridaya fikirkan qofka niyad jabinaya maxaa ku soo ridaya waxa la fikirkaas wuxuu ka soo bilaabmaa qofku runtii marka uu dhasho iyo markuu yaryahay buu ka soo bilaabmaa waalidku ka soo bilaabmaa waalidka qofkan ay dhaleen ama waxay ku abuuri karaan inuu dhinaca fiican wax ka eego ama uu dhinaca xun wax ka eego waxa laga yaabaa waalidka qaarkii markay ilmahooda la hadlayaan inay iraahdaan war saaqib baa tahay waxba fahmin maysid meel la gaari maysid kelimaadka noocaasi qofka yaraa maxay ku abuurayaan inuu aamino markuu weynaado inaan waxba noqon kareen
inaanu meel gaari karin waliba arimaha noocaas wax la yiraahdo hadii lagu soo celceliyo qofka yar fikirkiisa maskaxdiisa lagu celceliyo uu aaminaa qofka yar haddii dib u makacaba waxa kale la yiraahdaa waxyaalaha ka qayb qaata qofka inay afkaarta noocaas ah ama ha noqoto afkaar wanaagsan ama mid xun u noqoto qofka inay ku abuuro waxa kamida faamiliga dhexdiisa laftigiisa caailadii qofku ku dhaxnoolaa faamiliga iyo reerkiiba ku abuuri kara oo faamiliga haday ku badan tahay negative ka uu ku badan yahay oo marka salaas dhaleeceynaayo oo naanista qofka loogu yareeyay naanis runtii negative ah oo qofka ay looga dhigaayo qofkaasi muxuu kor ku korayaa wuxuu ku korayaa waxyaalaha negative ka ah ee tilmaamaya waxba inaanu qabsan karin meel aanu gaadhi karin uu fashil yahay ku korayaa waana sida inta badan dad badan oo reerahayna ka mid ay yihiin qof yar naanis inuu uga dhigaan meeshu inta uu ku leeyahay wax kale la yiraahdo waxa ka qayb qaata oo arimaha keeni kara bulshada laftigeeda oo bulshada qofka markuu dhex galo afkaar badan buu qofka bulshada kula kulmayaa afkaar badan buu ka soo qaadanayaa afkaartaasi haddii aan afkaar wanaagsan oo positivena qofka kor buu u socdaa haddii negative u badan yihiinna runtii hoos buu qofka u soconayaa waxa la mid ah saaxiibkii qofka afkaartiisa waxbuu ka bedeli karaa maalinba waxbuu u sheegayaa oo maanta waxaan ognahay tahriibka marka laga hadlayo in badan dhaliirtina ka mid a waxa saameyn ku sameeya asxaabtooda dibadaha jooga kuwa dibadaha jooga oranaya waxaasaanu haysanaa halkaasaanu maraynaa janaynu ku jirnaa taasaa markaa maxay keentaa qofkii ilaa halkan jooga waxba aan la socon inuu fikirkaa iska qaato marka idin laftigeeduna khatarteeda ayay leedahay waxaa taa ku dheer iclaanka laftigiisa oo runtii waxaan la daawanayo barnaamijyada kala duwan ee la daawanayo qofkaa saameyn bay ku samaynayaan fikirkiisii ama positive bay saameyn ugu samayn karaan ama negative ayay ugu samayn karaan labadu runtii waa ay dhici kartaa daawada haddaba su-aal kale halkan taala waa qodobkeena labaad weeyaan su-aashan waxa weeyaan in saameyn intelleg ayuu ku samayn karaa qofku fikirkiisu hadduu yahay fikir negative ah oo runtii ama positive ha kuu doona ha ahadee qofkaasi naftiisa saameyn intelleg bay arrintaasi ku samayn kartaa isbeddel intelleg bay qofka ku keeni kartaa waxaa la yidhaahdaa daawade marka ugu horeysa markii maskaxdaas fikrad ku soo dhacdo fikradaasi laba midow may noqon kartaa inay noqoto fikrad positive ah oo wanaagsan oo tilmaamaysa inaad qof wanaagsan tahay inaad qof dadaalaya tahay qof kor u socon kara inaad tahay qof mustaqballa inaad tahay inay fikrad noocaa tilmaamaysa ay tahay fikradda maskaxdaada ku soo dhacda oo taasi hadday ku soo dhacdo dhinac wanaagsan baad wax ka eegaysaa ama fikradda kugu soo dhacda inay noqoto fikrad negative ah oo ku oranaysa qofkaaga ma fiicnid faashil baa tahay meel ma gaadhi kartid dadku muxuu ahaayay way ku necab yihiin cidi kuma jecla afkaarta noocaasi negatifkaana way kugu soo dhici kartaa maskaxdeenu labadaaba way ku soo dhacdaa maalin kasta way ku soo dhacdaa maskaxdayda iyo taadaba su-aashu waxay tahay maskaxda arrimahaas markay ku soo dhacaan maskaxdu way taxliilinaysaa markiiba waa analyze karanaysaa waxaa ku soo dhacay waxay eegaysaa runtii inay waxay isku dayeysaa inay waxaahay hirgeliso ayay isku dayeysaa waxay maskaxda isku dayeysaa inay u hesho daliil inay evidence u hesho caddayn inuu hesho caddaynaysa waxaa maskaxda ku soo dhacay inay run yihiin tusaale aan ku siiyo waxaad ka soo qaadaa gabadh baa waxaa laga yaabaa tusaale haddaan waaqica jira ka soo qaadno gabadh baa waxaa laga yaabaa telefoonka ninkeeda jaagaraynaysaa telefoonkiiba waxay ku aragtay number bay ku aragtay numberkiibay zaad ka eegtay waxay aragtay numberkaasi yahay number qof dumara gabadhii intaa markay aragtay ayaa markiiba maskaxdeeda waxaa ka soo dhacay fikrad negative ah oo ah ninkaagu gabadh kaloo sheekaystaa ma aragtay qofkii dumarka maskaxda hal shay baa ku soo dhacay oo ah ninkaagu qof dumar oo la sheekaysta fikraddaasi markay kusoo dhacdo qofkii muxuu maskaxdii maxay samaynaysaa maskaxdii waxay raadinaysaa inay arrinta ku qanacdo oo se ugu qancin kartaa waxay ugu qancin kartaa inay u raadiso daliil caddaymo kale waa inay u raadisaa oo caddaynaya arrintan inay jirto markiiba maskaxdu way ka shaqaysiinaysaa waxay soo tuuraysaa ninku beryahanba inaanu si fiican gabadha aanu u hagaajinin inuu habeenkii soo daaho inuu meelo badan kusoo sheekeeyo inuu gurigu markuu imaado uu fakirayo afkaar badan bay gabadhii maskaxdeeda kusoo dhacaya oo intuuba marka la isku duuduubo keensanaya inay gabadhu aaminto inay ku qanacdo ninkuna gabadh kala sheekaysto marka fikraddii negativeka kugu soo dhacda maxay samaynaysaa waxay raadinaysaa caddaymo kale oo caddaynaya arrinta in run tahay arrintaasi markay timaado maxaa imanaya waxaa imanaya qofkii dumarka ahaa inay ku qanacdo arrinta inay jirto qanaacadu markay timaado marka maxaa dhacaaya qanaacadu markay timaado oo qofkii dumarka ay ku qanacdo inay arrintan jirto ninku gabadhu la sheekayso maxaa imaanaya waxaa isbedelaya dareenkii qofkii dumarka ahaa dareenkiiba isbedelaya
عروس بدليا نعيم بدليا أنت بدن جذاه نفتنا وحكوه شراء إنه ما كرناهنا لكن سواح لو كجرنا قف كدرين كيسة عرديسة شعيل كيسة نعباشيسة فرحديسة وحصل وح عطينا يان قف كجذيه سواح كشراء مركب قف كده مركب مركب ما حك سوا شعب حيا درين بقى سوا بحيا نعيب يو أنك هنا عبتا درين كاسمه كي ملتم حي ماتا وحي مانا يا سلوك وح ليه رهضو يعني قف كده مركب behavior كده دقن كده بس بدلاي أنيكم مكو جورك سوا قلبا، قبلي سود وانشرتنكم كم بهور تجي سما، أفكينا ويا بوريسا، وأنا عارف سنت، لكن كده تبدل، مركي بو حلاقي بوقف كده نكينو يا بابا أبطلوا قبلي محبة دلة، أنت هسه مركي عدم حي ما نايسا، وح أنت هسه مركي دو حي ما نايا، قف كده تو مركي شر كده نسبدلو، حلاقي بقى إنه مركي ببلادنا كينا عايدو، إنه لحظة شو، إنه وح كلكوت وح كتورتو، أو مركي بقى شر كينا وكيف قادنا يا، بلى مركي قرو حلا عيا بقى. إن تاسيادنا سامي كوسي سميسو إذا عافيمات كيدي وحلقي بقى إنو ديك كعالقي يابا معان كينو كعالقي يابا وحاصل إنه معطان داود سؤال شهل كانت هلا واحد تهي أريمها محاكيانك محاكياني معان كينو كروكو قوف كنتو مركات درين كيدو يسبدو المحاكياني وحاكياني فكرة كسور عضا فكرة دار كسور عضا أرانيسا ما له هو لقوله قرسدي أيا قبردي محوهاي كعيسي حدا بقضب كلاهل كان كتشريو حويان أريمو مكنو عين سيدة لو دوين كرا دوين كوي نو سو سودا لكن ساتان كوتي سو كوسي راتل مامو ارتنو انا ما كشيكدو تahay دوودهدو ما نوقنايسو قفكي دو ماركا ان ترالي غليسو هديت او كانتو ما نوقنايسو ما نوقنايسو قفكي دو ماركا ان ادشو اما حديباتو غيسيتو ما نوقن كارتو ما نوقن كارتو قفكي دو ماركا ان عاداديسو ما نوقن كارتو حلكو مخو نوقن كارا قفكا ما حد وين كارا وحا دوين كارا فكرتي كو سو دحداي برتي كسو بلامته انتا تاغتو ان افكرتي بابيسو فكرة السوق على تمهيد واحد سوق على تين القفط ومراد لشيك سطه وهل كيك كانت وحكي كانت تلفون كاعي نمبر كي هاي صوص هارتي يقف كي أي صوص هارتي دمر كها وأنا كلكتها قف كاسي إن أنا هين قف على لشيك سنزي يقف كل وياي تصارع عنك سيو قف كي دمر كها بع مركز ولا شيك سنب كتري تلفون كاسن هلا واقع واقع تلفون كي بسوق عادي وحكي تلفون كان واحد سكله نمبر كان يصار تري قف دمرة أو شركة كشقيسة أو قيبتها هيستا أو حاصلة وكان لحظة مركزها في لحظة شبه ما حصل بحياة وحصل بحياة فكرتي هي آمنتي أي كقناعة دي يوكنتي عظيمي هي كنتي با بيننا حياة أني خوب قبلاً أنا ولا شيء كيسنين ما حا مركزي منايا قبل يسبدليس فكر كي أي يسبدلي درين كده يسبدليا دخن كده يسبدليا شل كده يسبدليا saad darada oo wax muhiim ah la yiraahdo marka laga sheekeynayo hadaba qofku inuu fakiro qaab runtiin positive ah waxa la yiraahdo waa qodob aad u laf dhabar horumarkana qofka bini'aadamka taas ay ku xidhanta bal qofku inuu saaciid ahaado qof raaxaysanaya iyo inuu qado qof warwarsan waxa ku xidhantahay marka sa fikrada ku soo raacday siduu daweeyo qofka haddu marka fikrada ku soo dhacday haday markiba oran lahayd mayna kan gabadha lama sheekeysanayo wax laga yabo sheekak wax kale inaad tahay sheekada halkaan ay gaadhay dawada qodobka hadaba wuxuu ku soo xatinaya hadii aad rabto isbedelka inaad sameeyso naftada aad ku sameeyso afkaarta kugu soo dhacaya ee qarnay positive ka negative yihiin kuwa negative ka wada ka fogaata wa inaad isku deedaa markasta inaad u fakirto qaab positive ah wax kasto oo kugu dhaca ama dhibaato ama waxa kala haatee wana dhinac fiicanad keegta hadaba dawada qodobkeena saddexaad baan ugu dhigayna oo qodobka waa maxay waa qodobada ugu muhiimsan weeyaan oo muxuu yahay qaab keeba وحالهن يقول صورة عيا أفكارهن يقول صورة عيا نكتيف كي يقول صورة عيا قاب كيفن بسط فوقي كرا قاب كيفن دين عوانا سن ويجي كرا أفكارهن سلبي كا أفكارهن نكتيف كا أفكارهن عوانا سنين ولا عيور بهالك يجرينا يا يقول صورة عيا سيدبن نقولي كرا بسطيف سيدبن دين عوانا سن ويجي كرا كو قلبك وهر السمين سكوش يجي يا ماكو فكر كوكو صورة عو فكر كاسو نكتيف يعني markii buu waxa sweediisa hadii uu jiro qof weyn oo aad aad u ixtiraamayso ku dayeenaysa haduu jiro waxa sweediinaysa qofka anigu aan ku deeyay ee weyn ee masuulka ah ee muxtaramka ah hadii mowqifka aan ku suganay uu ku sugan yahay talo muxuu yeelilaa go'a ku qadalaabad qaadanaysa tusaale erba ku siinaysa du fahanto ibraahim ni kale yiraahdo alfiqi buu ka qoray runtii la yiraahdo qaababka loo fakero aya waxa uu leeyahay wax dhacday buu yiri nin aan saaxibno hayo ayaan lacag siiyay buu yiri
لعقت واحد وسيء ويجري إنه ضد قف مسكينة هو سيء وكعاوية قف كل عقت أنسية وسكعون يجري حتى لما ذكرت بواحد عضي نكهي ولا حرق مركي الحرق أنا قربنا هيبا إيه ورمي حقول نكهي هيبا ولا حرق وحلا وحرق ضد بدن أوكلة أيو لعك قاضي يو لعك تيبو عنايو بركاس الحرق مرك أرين تهوش يا جاي أيو حيو قدري نك هذا سيدين كرتاد وحكا قبل كرتاهوش سنة وحكا قبل وإحنا مرك بمن بس كذا فكرة كقص ولا عم خلنا قضي إنك تفكها وأنا كسواني كل عك تكع عناي ده حل حر أنا جاوا حبيك عنا لكن سوي حري أنت أنا فكر كاسي يقص ولا عم فكر كاسي ما كنت تاجنا أي سؤال سويدي سؤال شن سويدي واحد بيري قف كان أنا جو آمن سنة هاي إنا كنت ضيعنا يوم اتصالها إياه وح بيقول النبي الله محمد صلى الله عليه وسلم مرك سؤال بن سويدي نبي الله محمد هل كان تاجنا يدو تاجنا لها جو أن كيف قاض الله مرك وح يسوع بحي نبي الله محمد إنه أرى لها توقف كاسوان كاسوان كا قاض لمية إسكافي أولي بالعكت على وح السنة كبح برتي بوح جو أن سيد بيجري إن عن وتجا قلا ذي حدا إن العكت اللي جو حدا عم بحيه من شبكة كبحيه إن لك اللي سيدايو يوم نكر مك اللي سيدا يقول إنه نقدر نأذو وراسن نقيم بدن بل وقاري هير إنه يسوقوا مساجد للسابة مركي تنبه ما حقرنتها كي نبو يري فكر كي يجيبا مدلين فكر كي يجيبا تفكا هاي مركا وراء الله نكا هلا حلو إنتا مبدلين أيان قاعدة فكر كا أوران هايا قف كان إسكا عافي بولي وحلا قابل مركا تصالان هو عطينا يا موكو فكر كو قصور دعو نكا تفكا تصالان واحا كو قصور دعي هيب الكاسمات وكو عايبا الوير وكو حماناي مركا سامركي واحا كو قصور دعايا والحيب الكاسي وكو حماني محاد سميسا مركا دات تراهضو aad ka fakirto rasuulku muxuu sameeyay salaalahu alayhi wasallam rasuulku wuxuu sameeyay jiray dadku iska caafin jiray bas iska caafi qofka maxaa imanaya markii baa maskaxdaadu waxay isu bedelaysaa positive bay isu bedelaysaa markii baa raaxad dareemaysa laakiin sa kowra hadda tiraahdo hebel sidaas oo kuma arka argoso adiguna ka argoso maxaa imanaya markii baa inaad walbahar gasho walaac gasho dagaal aad gasho dhib aad gasho boqol waxba kugu furmaayo taas waa qodobka koowaad qodobka labaad ee lagu daweeyaa marka qofku fikirkiisu negative markuu ku soo dhaco ama qofku waxyeelo aan sax ahayn oo dhibaato u keenaya markay ku soo dhacaan waxa kale lagu daweeyo waxa kamida inaad iska soo qaado qofkan waxan kugu sameeyay ama qofkan aad u caraysan tahay ama qofkan fikirkan runtii qaldan kugu soo tooray inaad ka fakirto bal halku taageen aad istaagto tusaalatan ku siiyo gurigaagii baad soo gashay gurigi markaad soo gashay adigoo qadadii raba ay waxa tan gurigii oo qada aan la kareen marka maskaxa maxaa ku soo dhacaya aragelis negative fikra negative ah ayaa ku soo dhacaysa markiiba qofkiidu markay aad wada joogto inaad u xarato inaad naacada ku soo dhacayso sideed u daweyn kartaa arinta fikirka kugu soo dhaca sideed u daweyn kartaa waxaad u daweyn kartaa inaad iswaydiiso bal iska soo qaad iyada oo kale bal halkay taagatay istaag iska soo qaad qofkiidu markaa saakale lagu shaqeynayso arurtii hagaajinayso oo iskuulkoodii bay ka shaqeynaysaa oo cuntadii bay karinaysaa oo dharkii bay meeris wax laga yaabaa in xaamilada ur leedahay baa laga yaabaa intaa hoos oo hawlood bay haysay maanta kaliya qadadii ay ka habsaamaysaa intii horna qadadii ku soo dhig jirtay balka istaaj maxaa ku soo baxaya waxaa ku soo baxay inaad cudur darto markii wax kugu soo dhacaya war qofka sidaa u dadaalay waxaa ku qabtay ee intaa ku waxaa waxaan ku waday sidee baad ugu xanaaqi kartaa hal maalin oo qadadii ay ka habsaamaysaa marka fikradaada negative ka maxay isu bedelaysaa positive bay isu bedelaysaa markii wax halkaas adigu caadi noqoto sababto qofka kale halkuu taagnaa baad istaagtay dhibtii haysatay baad dareento maxaa markaa imaanaya qof kale dhibtiis marka aad dareento marka mushkiladiisa la dareento maxaa imaanaya inaad halkii hore aad taagnayd aad ka soo baxdo qababka kale daawad lagu daweeyaa waxaa ka mid ah inaad sheegan aad ka fikirtay negative-ka kaa dhigayba aad ka yara dhex baxdaba tusaale aan ku siiyo adigoo xafiiskaagi fadhiya lagu yimi akasaal ugu rimaanta jiraadka lagu soo qorayo waxba laga sheegay maskaxda markiiba maxaa ku soo dhacaaya markiiba waad warwareysaayo maskaxdu markiiba waa shaqeynaysaayo markiiba waxaad galeysaa arimo kalad galeysaa sidaad uga bixi kartaa arinta waxaad uga bixi kartaa markiiba haddaan intaas ka baxdo aad kubadda soo ciyaarto waad ilaabaysaa laakiin ka waran haddaan ka bixin arintii ood markiiba tan jiraadkeeba soo qoray iyo kan jiraadka oo jiraadka akhrado maxaa kale la soo qora maalintaale maskaxdaadu wax noonsa dhaag yacnii gebigaaguba warbad maalinta ku jiraysaa keliya waxaad kaga bixi kartaa focuskaaga inaad meesha ka saarto
فوكس كهل كات كفوكس كريلا هيد أود هذا أتصار هيد مشكلة دان إناد سيدات وجه وحللها هيد يوحى حتى ما كبر كبحضو أو كبس وقعد بهل كات يدا كسير رادي لهيد بعد شق هذا يسوي وضطه الشق هذا جاد كوب بيجنت وترور محاينو قبنا ما أنت محاينو يلا أريد هذا مركي وضط كبحسا سيد رادد بوح لا يرحضا قف كمسؤول كوحيرة دان ما مركو حلقة قرا وح أوفي عن قرانا ده لجوس مية بقينا نوخرين بق sabta quraalada wax lagaaga sheegay lagu caaya dad maalinka sa akhriyo maalinka sa warbaha ba ku noolaanaysa laga saadaan akhriyeen ba boosada falhanaysa qababka kale daawada loo daweeyo waxa kamida oo iyaduna aad u muhiim ah sheegan fikrada kugu keentay runtii dhibaatada ee maskaxdaada wax yeelaysa ee negative ka ahba inaad u sameeyso magac kalaba tusaalaha ku siiyo qof yaro aad dhashay ayaa iskuulkii baad tagtay markaas waxa lagu yiri ma qurux badan markaas ayada oo isay subaxii qoto oo tarmaanta waxa lagu yiri iskuulka ma qurux badan maxaa sameeyaysa waxa sameeyaysa quruxda magacan quruxda waxan dadku ay ugu sheegeen ba wax kale ugu sheegaysa waxa leedahay hooyo ama aabo quruxdu ma aha jirkan iyo muqaalka ma aha quruxdu waxan waa quruxda akhlaaqda iyo dhaqanka la yiraahdo tiirad inta haday aaminto quruxda rasmiga ba inay tahay akhlaaqda iyo dhaqanka maxay manaaya in warwarkii teer ku jira uu ka tagaa صرت هو محي واحد أبدش معنى هي بدو بدشة معنى يدو واحد ستة قروحة أما ضد كقاروه هستين بدو بدشة معنى كلا دوس مز سهد ردد بوا حتى صلاة فعك وجن قنايا حديث كي رسولك صلى الله عليه وسلم رسولك نبوك صباحي نك سيقول كي بوانينيا محو كوانينيا حشوتك كوانينيا ولا وراها حشان هختشلن واكو سيدي رسولك محو كيري دعه فإن الحياة من الإيمان ورسكعتك نن كان سببت هو محي حشوتك إيمانك كمديا هبا waxna da ka waaneeyso wax ninkan aad ka waaneeyso waa wax la rababa maxa markay meesha yimi daninkii in lagu amaanaba wixii markii hore laga waaninayay macna kale loo sameeyay waa lagu amaanay dawadu sidaaba halkeen aad u bedeli karto waxa kamida aad u bedeli karto fikirka negative-ka waxa kamida inaad runtii fikirka negative-ka kugu soo dhacay inaad qayb qaybiso tusaale aan ku siiyo qofba wax horanaya shirkad buu leeyahay shirkadiba wax laga baayna khasaarto oo ku imanu muxuu koranaya nolosha way dhamaatay koronay wax alla wax iyala ma jira nolosha khalas shirkadeeda way burburtay waa ka waa kan nolosheysi oo dhan wuxuu ku soo kabay shirkada qofna waxa maxaa laga rabaa inuu kala saaro arimahiisa koow waa inuu isweydiyaa maxaad horta haysataa arubaad haysataa reer baad haysataa guri baad haysataa ee waxbarashaad haysataa amni baad haysataa intaas oo nacmaad haysataa kaliya mashruuca halkay ka taagantay waa qaybta ay shirkada marka sida haduu kala saarsaro maxaa ya waxaan hoolaha mushkilad weyn baa isata nolosheedu waa baaba maxaa u soo baxaya nolosheedu inaanay baaba ahayn qayb yaro kaliya ay wax ka sii yihiin qaybtana uu daweyn karo markan maskaxdiisa negative-ka maxay isu bedelaysa positive bay isu bedelaysa waxa kala daawo lagu daweyn karo qodob aad u muhiim ah sheegan negative-ka kugu yimi waxaad isku daydahaba inaad challenge aad ka dhigataba inaad ka dhigataba inuu ku horseedo wax arinta ka weyn tusaale aan ku siiyo waxa lagu imtixaanka aad ku dhacday taake ma kan ruud ku dhacday dad dabcan waa fikrad baa kugu soo dhacaysa negative ah markeeba oo walbahaara sidee ugu gudbi kartaa inaad tiraahdo war imtixaanka soo kumaandhan ha hadlaba imtixaanka soo socda maadadan waa inaan ay helo marka fikrada negative ka kugu soo dhacday maxay ku horseeday inaad kor uga sii kacdaba marka isku day fikrada negative ka kugu soo dhaca maskaxdaada ee tilmaamaya khasaaraha iyo liidashada inaad kor uga sii kacdo oo qiimo weyn aad u sii sameysaa waxaad kala daawadaad ku daweyn kartaa arimaha noocan ah fikrada negative-ka markay kugu soo dhacdo inaad isku daydo imisa shay oo bedelan heli kara tusaale waxa lagu yiri warniyo shaqadi waa laga eriyaa fikradaas lagu sheeg markii maskaxda fikrad baa ku soo dhacday shaqadi waa laga eriyaa maxaad sameysaa waa markiiba waxaad isweydiisaa intaad walbahaar ba gelinba iyo walaacdona war shaqada hadii la yiri maxaan kala qaban karaa waxaan qaban karaa waxaas waxaan qaban karaa maxay maray markay maskaxda u deegaysaa oo waxay ku deegaysaa de bedel baa haysataa hadii shaqada laga eriyo meel kale tagtaa haysataa dawada waxaad kulad runtii ku bedeli kartaa naftaada waxaad kulad ku bedeli kartaa adoo naftaadu markay fikrad ku soo dhaacdo sidan hore u soo sheegney markiiba naftu waxay isku deeyaysaa inay u raadiso daliil iyo cadaymo inaad isku daydo cadaymaha ay maskaxdaadu ay keentay inaad ka dhigto waxba kama jiraan tusaale aan ku siiyo dhalinyartu maanta way tahriibayaan markan ay tahriibayaan maxaa imaanaya qofku fikrada tahriibka marka ugu horeysa lagu dhaliyo maxaa imaadaa wuxuu u raadiyaa fikradan cadeymo u raadinayaa oo cadeymo waa maxay wuxuu weyn saaxiibka iyo hebel oo halkaa jooga ayaa war ii soo diray oo yiri meeshu waa janno
هبل كلو ميشا جوغو اي سو ديرو ورقد كلو وحف يعني شيغي هبل كلا هلكا تغيو او كغدبي بدا انتاس او عاديمو قفكو هيستا قفكي داليرتاها قفكي ماركا يرا مسكاتي سمحا غالاي الا تهريب على غالاي او تهريبتنا مخو اامني او كو قنعو سدو او كو قنعاي عاديمو بدن بو هلا قفكا نو عازا هدبا ماكا اثربت ان تهريبتو او شيغتو اني خنتahay ما حد سمينسا عاديمان هو كان ولد بورسا عاديمو قفكان هيستا saaxibki uu halka jooga shaqo fiican haysta saaxibki uu halka jooga lacag soo dira saaxibki halka jooga guri soo dhistay cadeymahaas uu haysta wuxuu haysta cadeymo tilmaamay intaas ay inay ka gudbeen maasha bada marka hadaan rabtay taariikh inaad joojiso qofkan yar dhashay ka joojiso cadeymo waa inaad burisa waa inaad keenta intaas oo cadeymo kale oo tilmaamay qaar badi ku dhintay qaar maanta yar uu jooga oo bilaash shaqo ah qaar isgubay qaar is soo daldalay markay shaqo waayeen qaar markay meeshii tageen waxay filanayaan in waxay helan isku mid noqon waayeen intaas oo cadeymo kale waa in la keena oo qofkii ku qanciya waxa uu aaminayna saxayn daawada waxa kale oo iyada laftigeedu muhiim ah waxa la hanu runtii fikirka qaldan lagu joojiyo waxa kamida salaad aya kamida haddii adigoo fikir warbahaar kugu jiro oo maskaxdaadu warbahaar ka guuxayo lagu leeyahay waxa sa dhacaya oo warwarsan hadii aad salaada gasho waxa soo wiika tagaya manaha waxaan anuu leeyahay maanta waa arimaha la xaqiijiyay bal gaalada qaar kood maanta xaqiijinayaan salaadaha qaabka iyagu u yaqaanaan marka loo eego yaacni wax weeyaan salaada oo Ilaah ku xiranta waliba salaada islaamkan sheeginaaye waa arimaha koowaad ee runtii qofka warbaahinta ka saaraya arimaha koowaad ee qofka fikirka positive ku dhalinaya waxa kala daawada kamida oo idin qodob aad u muhiim ah inaad fikirka inta badan fikirka dadka qaarba waxa jira maadigoodi waxay xasuusanayaan waqtigii hore xasuusanayaan markii dhibaatoonkii bariga hore ku dhacay xasuustaan ayaa markiiba fikir baa ku soo dhacaya qaldan baa ku soo dhacaya qofkii wuxuu galay warbahaal iyo warbu galaya sidee daweyn kartaa waxa uu daweyn kartaa hadaan maqasho waxaalihi tagay hadaan pass maqasho waa la wariya laakiin qalbiga lama galiyo waa inuu khibrad waa inaad ka faa'iideysataa فوائد وهنات كهشة لكن مرها كدغن واحد درين كهاجة كنت واحد كبدلا واحد نقص وقت من هالطاود قذب كأذ كومهم كوحويان حداد رب توقف نولش يصدنا عافية عن كهاجة وين وصوت المنو وقذب أذو مهم حداد هرو مر رب تو واحد كصدنا عافية عن وهنات كهاجة تها واحد كومهم سو وحويان إن رنتي دين تا إسلامك عطبق دويا دين تا إسلامك قفكه طبقة واحد أخر سيريسا نولش يصور إن أفكره قابوس تفقة وانا حقائق رنتي لا تابت ويان احاديث تي اهدان قرآن كوحا صدا تلماما يا اهد بأبذيهم او تلماما يا قفكونا لشدنا عفيا عن انو كي ايغو داواد وحن كسو ختمنا هدى بوحا ويان داواد وحد اوغاتا افكار تاضو وحا يسو بدليسا افعال بيسو بدليسا فعل بيسو بدليسا فعل كاكو نوحو يسو بدليا دقن بيسو بدليا دقن كاكو نوحو يسو بدليا طبيعة ايسو بدليا طبيعتنا وحي تحي تحدديسا مستقبلك هلكا تغيسو مركا داودو وخا لغا ربا فكر كمسخخدا اد غلينيسو ان اد اد او غفيرساتو او فكر بوزيتيف او دينا وناغسان واهين اد غليسا انداسين كوسو كوبينا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته واتاي اد بو ماسي بروفيسوركو وحان جالاهي ان بدن او يد كميد اما هبي كان عاوا لا سوتي برنامجكا معلنكا تي فيغا ان اد وخ بدن كدحاشين علومتي كلا دوونيد ان اد كو سو تيميني 10 كا فريسو دوناد داودايال وحان فيليا ان ان كو كلمي دونو كلمه كلا وخيس بدن او شرط هلكاسي نوغي سوسون دونا انت الهي قدرو وحان جالاهي سي برنامجكن تدوباتكن ان ان انتاسي كو سو غنانادنو برنامج كلا وخيس مودا كلمه دو كورنتا كو كلمنا دمانتي دمانتي وحان دلانهي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.